madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki wararku waxay sheegayaan inuu damacsan yahay dagaal culus oo ciidanka Djibouti lagu qaadayo iyo ciidanka la soo warinayo Eritrea in la keenay xuduudda labada waddan xadka Djibouti iyo Eritrea ayaana waxa saacadihii la soo dhaafay soo gaaray ciidamo aad u fara badan oo markaas Eritreana Djibouti ayaana wararku tabaxayaan in walaac xoogan ay ka muujinayso kadib markii geel amray inay isdifaacaan xaalka ayaana u muuqda mid faraha ka sii baxaya marka la qiimeeyo xuduudda labada waddan Eritrea iyo sidoo kale Djibouti waxaa soo baxaya warbixinno aan la dhayalsan karin oo sheegaya in Master Afwerki uu doonayo duulaan cad inay qaadaan ciidankiisu dhulka lagu dagaalamayo waxaa markaasi waa dhul lagu muransan yahay waana dhulkii ay lahayd dowladda Djibouti balse Eritrea si xoog ah ay ku qabsatay waxaana hadda soo baxaya in madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki uu ku howlan yahay qorshayaal aan farxad geli doonin dowladda Djibouti madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo shalay oo qamiis ahayd waa shalay oo jimca ahayd iyo sidoo kale maanta Sabtiyaba kulan culus la qaatay saraakiisha ciidanka militariga Djibouti ayaa ku amray xuduuddooda inay difaacaan Geelle ayaa ku yiri duulaanka uu soo qaaday Master Afwerki waa mid la filayay dhowr iyo 30 sano ka hor ayuu duulaanka dhacan ayuu yiri Ismaaciil Cumar Geelle oo u gudbaynayay saraakiil militari wuxuuna ugu baaqay inay haddii xabad lagu soo rido xabad ay ugu jawaabaan xuduuddoodana ay xirtaan sidaa darteedna aysan u babac dhigi karin ama u babac dhiginba duulaanka lagu yahay madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa leeyahay wuxuu hadda ku howlan yahay tallaabooyin culus inuu ka qaado xuduudda maadaama ciidankiisa la leeyahay waa kuwa sida badan bilaabay